inuu u baahdo طahaaraةu xadaث. طahaarada waxaynu soo marnay inay tahay laba qaybood, طahaaraةu xadaثin iyo طahaaraةu khabaث. waxyaabaha haddaba sababa ama kallifa markay yimaadaan ay ka dhalata xukumka ah in xadaث laga طahaaro qaata loo baahdo, waxyaabaha kutubta qaarkood ku taqiinay نواقض الوضوء waxaad u taqiinay waxa weysada buriya weeye, laakiin isagu hadda sidaa sababtu u sheegay baa waxay tahay weysada marka la soo hormariyana waxaa munaasiba in lagu magacaabo نواقض oo weyse lasoo weysaystaa buraysa. haddii weysadii dambaysana de waxaan weyse aan ka soo hadallay oo buraysa meesha ma taal, waxa keena weeye in weyse loo baahdo. marka weysadii baahideeda sababaha keena ee dhalin kara inaad weyse u baahato walihaadaa buu asbaabu lxadaث ugu magacaabay. hiya arbacatun, afar weeye fi lmadhabi marka lasoo duuduubo afartanay isugu imanaysaa. midda koowaad, axaduhaa middood khuruuju shayin waxaynu ka soo baxa weeye min qubulihi xubinka taranka uu ka soo baxo, aw duburihi gadaaliya meesha saxarada uu ka soo baxo, ila lmaniya manida marka laga reebo. halkan mualifku raximahullahu tacaala wuxuu yidhi wax allaalay wixii labada jid ka soo baxa maa kharaja min asabiilayni, say culimmada qaar yidhaahdaan labada jid waxaa ka soo baxa jidka saxarada iyo jidka kaadida. xubinta taranka qubul iyo farji labadaba waa la yidhaahdaa. haddii farji iyo qubul la yidhaahdo waa magac dhadig iyo laboodba ku dhaca wey, laakiin budci iyo dakar haddii la yidhaahdo dhadig iyo labood baa kala leh. walidaalika markii sidan laysugu duubayo ama lafdiga farji baa la isticmaalayaa ama lafdulqubul baa la isticmaalayaa. lafdulqubul buu hadda isticmaalay, laakiin lafdulfarji isagoo isticmaalayana casharkeenna ay ku iman doontaa. adduburana meeshan saxarada ay ka timaada wey, wuxuu leeyahay cillada naqdulwuduuga ah waa wax kasta oo labada jid ka soo baxa jebiya. waxaa labada jid ka soo baxa laba u qaybsamaa, wax muctaad ah iyo wax naadir ah. wax caadi ay tahay inuu soo baxo gadaal saxari iyo neef baan naqaan, horeyna waxaan naqaanaa kaadida, dhiigga caadada ah iyo dhalmada labada dambe oo dumarka khaas u ah. waxaa kaloo horey ka soo baxo mushtaraga almadyu walwadyu, halkuu ku dhiilaa saxaradaa jebisa oo kaadidaa jebisa oo xaydkaa jebiya oo wilaadadaa jebisa oo madyigaa jebiya oo wadyigaa jebiya oo intaa uu kuu tirin lahaa buu hal naaqid isugu soo ururiyey ama sabab xadaث keliya isugu yimid. maa kharaja min asabiilayni, ama naadir ha noqdo ama ha noqdo muctaad ama mid qallalan ha noqdo ama wax qoyaan iyo dhacaan la ha noqdo. ka qoyan iyo dhacaanku wujuubulistinjaab ay ku kala duwanaan doonaan, laakiin ijaabulwuduui iyo sababulxadaث iyo naqdulwuduui kuma kala duwana. in la yidhaahdo qaacidada sidaa laga dhigaay qaybna waa nas qaybna waa qiyaas. nasku dhowr wax buu sheegay, saxaradu inay weysada jebisa waa la sheegay, aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti, waxaa ka dambaysa fatayamam oo biyo aydaan helin gabagabaysta. kaadida in laga weysaysanna waa nas, neefta iyo riixda in laga weysaysan waa nas, in xaydka laga weysaysan iyo istixaadada waa nas, intaa madyiga in laga weysaysani waa nas. shantaas oo sabiilaynka ka soo baxay bay nusuustu qeexday. shanta cillada midaysa waa inay labadaa jid soo mareen, jaamidnimo ma midayso, inay wax qalalan yihiin, inay wax maayaca oo qoyan yihiin ma midayso, oo isku wada mid oo riixdii baa ka mida,
inay najaaso yihiin waa midaysaa. ولذلك فقهاء قال كدرين الخارج النجس من السبيلين. فقهاء قال با كدرين هذا يو حير هذين قيد كي نجس كهابي الغيين بدليل بحجة خارج عن نجس هاي ويسدنا تشبيا تشرو نفتة نفتة مع داي هل هو نجس؟ اختلفوا هذه اللي هذا هو النجاس هي النجاس معها ما ثمرة الخلاف خلاف الثمرة مالية هاي مسواتي مراقل السعود وكلها فلا تلق لفقد فرع ذرعا وحفر عمل خلاف كأولها مياه مياه محولي هاي الثمر وليه بيا أقل من القلتين هذه هي النافتي كبحضة ملاقات النجس مياه من النجاسو بيان وفرع خلاف كي كنت أثر يوم الصامين أيه. هذا هو مرق ينقبه نافي كاسو بحضه لغانا يابو أرينا وحكو ريبتو من نجاسين إيسا اختلفوا بناء على اختلافهم في نجاسة الريح إلى فروع ساس وكالاتا مرك الله وشيغ همثل هذا هو لغا يابا إذا بالمثال يتضح المقال وكير هذا لكن فقهاء النحي قبان ريح النجاس معها ريح النجاس معها خارج من السبيلين أن نجس هذا كو درنو ريح ذي باباشا كبحيس أما الذي ريح ذا بحيس صد الخارج من السبيلين شنطة أما اللح ذانا والنص دي انت كلنا الذي خروج من السبيلين بيلو ذاقان معتاد كي يا نادر كي قوينا كان قوينين كي نجاسها كي عن طاهرها كي طاهرها انت خروج شيء من قبوله أو دبره وحير هذا إلا المنية من إذا كصرب من إذا محال لو صرب ويسواش ومرك يدا من إذا سدح لو وجه ذلك صوب بحض ومد مد خلاف كما تاقنا هذا الجماعي ضمر الله تعطي كصوب بحض ناقض آخر ومسي ججوب الغسل إياه كاني ويسده وحال لقاها الله إياه هذي هردة كسوة بحضانا دي واوذ هردة هردة دا نواقل أسباب الحدثة كميدة وينوي من دونت لكن قف با فريستي وفكري نفتي سشهوة كسوة نعضيكو ونحي آد بو عبصدي شهوة دي با كتمد عبصدو نووي كانتا فكر كشهوة دي نوو كانا عبصد دي نوو كان وحادكو قران مركي امتحانات كأذق لقالو تدك قاربا جنوب امتحان كدحديسي قرب جرابة كل على مركي الشهوة التفكير كذو يمادنا تلك قرب كفكتا أما وحوب السمية سيجيسي من وراء حائل السوى ماشي حبنتي ترن كوحود حي بيس كاني مرك الله قصو تجا فوق هذا تروي تبيني فوق هذا شافعي يدو وحي رهذين قبيس بي واجب ساه قاعدة فقه الشافعين وحيهين ما أوجب أعظم الأمرين بعمومه لا يوجب أهوانهما بخصوصه قبيس يويسو ولا حدث منا قبيس كاوين ويسدنا ويرته وحي كوي واجبيي مذير واجبين ما يوان قاعدة سليهن أمثلة ذئات بين نادر أطهايا وحاد مودا مثال كان يلا وصدح مثاله كالاتو بيبقى قاعدة أسامية هل سؤال بأيمان أي سمرك أنا هنا قبيستا واجبوا هدان جنوبي صلاة متو كان كارو مصحفنا ما قادي كارو سيرو إيمان دونت طواف ما سامين كارو ما فائدة الوضوء ويسدي متشابين محان كفائدة ويسدي كامتشابين باترا هذين شهوة دي تمت درتين لكن أنا وحاط هذين ويسدي كومتو كان كرتين قرآن كما آخرين كرتيد مصحف كما تابن كرتيد حتى كعبة كما طوافي كرتيد سوى واحد ويساد قبتا بلا فائدة صوما وحي لا نشاف عقا هذه أنه ما يع فائدة إلى هذا ما هو يا أي شيء مناسبات بانكو صومر نهوري وحي هي صحيح مركات قبيس واجب قبيسان يسوس صنّوا ويساء كمهرين تيبي بوس كذا كوجل يساوي رادين
هذه الثمرة تهاب إلى ذين ومرك هذا الجناب كاتم إذ ويسا قبي وسو تشيذي ومحك الله ناقضة دعين استحبابك إن هذا ويسيسة قبل الغسل قبيس كهرها بوزك سيبيكو قريب إلى ذين هذه فائدتها ساسي إلى ذين سواشار وقت شوابين. طيب ولو إن سد مسألة مسائل باكرنا شيء الذي وحات إلى ذين خروج من السبيلين واي هذا قف حنون صدايع الذي تماده وي حاجدي مال كلا فراته محل سمين ولو إن سد هدو حرمه مخرجه ماشي شاهودي صحراء كادو كسو بحيين مخرج كيبا حرمي وانفتح وحا فرنتي أما الله فريبا تحت معدته على شهوست هذا الله فري فخرج المعتاد وحي عادة هاي الصحراء ذي كاذي ذي النافتي وكسو بحي نقض ويسدي ويتشبين إيسا هذا ويسقبتي هذا المرك ربا ويسقبين مرك ربا أسباب الحدث باقوه قمي وكذا وحال من نادر من نادر معتاد كي هين كدود دحري في الأظهر سيراجح من قولي الإمام الشافعي أو فوقها أما علاش ملك كرئيسا فرنتي والحال هو مكانك مخرجك منسد وحرية أو تحتها أما علاش هوست هذا فرنتي وهو مخرجك منفتح فريهي فلا ويستشبين مايا في الأظهر سيدا راجحة حكولة يهدي وحي ملك لك صوبحه صدح صوري يا لنكرتا صورة كوباد مخرج كيبا حرمي صورة اللبادنا مخرج كي محرمين صورة كوباد باللبان نقول يسو مركو حرين يهي ما شكله وحكي من علاشا مكا كرهيا مسو كهو سيياو هلك قاعدة أساسية انت تقسيم كو كايمانا يا إناد فهمتاي تهي وحاوي وحن سحارة يا كاددة إيمانا يا علاشا يحيد ما هيدانا كالاسيفية عنتظو هل كان يقشع عبتان كون هل كان وطاقا هل كان لغا قيبيا يو لغا كالادرا إن إيق بين نقطا يو إيقا للرعيا إن كاذبا إن نقطا يو كاذبا اللو درا إن مالكلا إن نقطا يو ماشا يدا اللو درا إن أوسيا سحرا يو حبا سحرا إن نقطا يو اللو درا علوشو وحرمتا وح لغا قيبيا يدا وحفاليان ساس درتت علاش واحد قالي لما تدبو كصبحة مذوا كهوسية وواسحرية كهذه ميري مران منا وكسر ريا وأفكا يمن تجواي وهي علاش مروى المنطقة تاعي وكربو كي مادا وهي كر علاش مال كدولاش كي ماداي حق أفكا يمن تجو حجاي وأحكام القيب وقاضنيا وحي علاشا ملكه سيئي كسو بحانا كاذيذي سحرة حق وذيبو حيقايو أحكام المخرجين بوقاذن ايا ضابط كهل كاسا با تقسيم كأساسوه مهردد فاند علاشا صليقيا علاشي وحنا كربي أسو عليسا ما تقونا ويسمى چبيو سادرت ملكه كرئيسا وحي كسو بحا فهو أشبه بالقيء ما تقو شبهه أحكام القينا باب كان أن كتشرنو نواقض الوضوء أسباب الحدث ما تقو كمد معها وحي كهو سينا لبدا مخرج بو شبها قوبتي سحرا ذي كاددا هديو لبدي شبهو لبدا صورا يالان مخرج كي مفريا هي مسو حريا هديو فريا هي ماشا كالي حكم كي مخرج كمد حري كرتو هديو حريا هينا حكم كي مخرج كي نحلي هذا حكم كي مخرج كي نحشى سيدي وأسباب الحدث النقن هذين نحلينا أسباب الحدث قاضر ما يوي سد هذا حكم بيكو قاضتي ولو إن سد هدو حرمه مخرجه ماشي سحارة يكاذذا أما متكوت كسو بحا ييبا حرانتي وانفتح وحا فرانتي تحت معدته علاش هوست يدا فرانتي ودنعي مخرج كعلاش كحيقه فخرج المعتاد
kii caadadii ay ahayd inay ka soo baxaan makhrajkaa soo baxayo saxaradii iyo kaadidii iyo xaydkii iyo meryigii iyo riixdii ayaa ka soo baxday naqada waysada waajibinaya ay qawlan waaxidan fi lmadab masaladaa madabka dhexdiisa wax iskhilaafsan ma leh wakadaa naadirun ka naadirka ana waa la mid dhiig baa ka soo baxay ama kaduudin dixri baa ka soo baxay fil adhari sida raajixa laba qowl baa imaamu shaafici ka timidoo mid labadaba ma sahlana midka laakiin sii xoog badan ee adharkii wuxuu leeyahay waa isku mid mar hadduu makhrajkii xiran yahay meeshan caloosha ka hoosaysun baa booskii makhrajka geli asalkii iyo faracuna isku xukun bay qaataan meeshan furatayna waxay bedel ka tahay meeshii caadiga ahayd bedelkuna qaacidadii luqada waxaa ku taqiineen axkaamulmubdali minhu buu qaataa soo saas ma ahayn ku bedelka ka ah xukunkiisuu qaataa hadda baabka luqada keliya ma ahogow qofka wasigee loo dardaarmay weligii markii la waayo booskii weligii iyo axkaamtiisi buu yeeshaa soo maa wakiilkii markii muwakil la waayo bedelka booskiisii buu buuxiyaa soo maa naa'ibkii iyo ku-xigeenkii markii ninkii ka sarreeye la waayo isagaa booskiisa gala soo maaha makhrajkan macidada ka hooseeya mar hadduu makhrajkii asalkaa xiran yahay isagaa booskiisii buuxinaya booskii makhrajka asalkaahana naadir iyo muctaad isku mid bay ahaayeen fakadalika huna saasuu u tarjiixiyey qolada adharka muqaabilkiisa ma sahlana waxaa loo yiri laftoodu gar naqsi bay wataan waxay leeyihiin asalka makhrajku waa sabiileynka meeshan caloosha ka hoosaysa lidaruura un baa loogu guuray wadaruuratuna wixii muctaadka ahaa unbay xamili kartaa sax bedel bay ka tahay laakiin bedelku mubdelka axkaamtiisoo dhan ma qaato mushabaha iyo mushabahu bihiguna min kulli wajin inay iska shabahaan qasab maaha walidaalika wakiilkuna awoodda muwakilka ma wada laha saa darteed waa inuu waxuunu ka hooseeyaa ka hoosayntiina xukmu naadir markiisii hore baaban meesha asal ahaan ugu kabkabaynaye meel sideedaba istithnaa iyo daruuro ku timid yaan qorta loo gelinin halkaas iyagana ka miisayaan muqaabilka adarka ayib aw fawqahaa ama fawqa almacidati baa furmay walxaal huwa makhrajkiina munsadunuu xiran yahay jumladan jumla xaaliya wey kor baa furan oo wax ka yimid makhrajkiina waa furan yahay saxaradiiyo kaadidoo ma xirna kow aw taxtaha ama meel caloosha ka hoosaysaa wax ka yimid wahuwa munfatixun wahuwa munsadun tara waa xirnaan wahuwa munfatixun waana furan yahay kan hoosahaba xirnaada makhrajkiiye haddii kor wax ka yimaado afkay u dhowdahayo ashbaha alqay'a walqay'u laa yanqudu alwudua walaa yuujibu aطahaara halkaa mari aw taxtahaa wahuwa munfatixun ama caloosha hoosteedu wax ka yimid makhrajkiina waa furan yahay falaa wayse jebin maayo asbaabu alxadathna noqon maayo sababtoo ah bedel buu ahaan lahaa bedel iyo mubdalu minhuna laysuma keeno makhrajkii oo caadi u furan meel kaleo wax ka yimid booskiisii bay geli oo isagii baaba taagan asalkao taagan farac goormuu shaqeeyaa bay yidhahdeen mubdalu minhugii baaba taagane bedel meesha ma shaqaynayo daruurana ma jirti iyo xaajo tan axkaamta loo siiyo asalkii oo shaqaynayo taagan fil adhari sida raajixa ayib kadib wuxuu yihi kaasi waa sababu lxadadkii koowaad iyo masaa'ilkii ka farcamay athani sababka labaad zawaalu lcaqli caqliga oo tagaa la yidhaahdaa asbaab badan buu yihi wejiyo badan buu caqligu ku tagaa oo iyadana nawaaqid iyo asbaabu lxadad badan oo la tirin lahaa midla inaan nidhaahno kalmajnuuni qof baa waashay walmugmaa calayhi qof baa miyir beelay wannaa'imi qof baa hurda intaasoo dhan zawaalu lcaqli baa kulminaysa caqligii baa tegay markaad seexatana dini qof hurda caqli ma jiro caqligii waa kaa tegay qof waalanna caqligii waa ka tegay qof miyir beelay ama kooma galayna dee caqligii waa tegay
xaaladdaas waa madinatu naaqidu lwuduu'i, madinna wey iyadaa loo badinayaa inay weysadii jabiso, maadaama qofku uusan shucuur iyo dareen in xadath kale ka yimid uu ku garta uusan lahaynna. uqiimat madinatu maqaama naaqidi, wixii loogu malaynayay inay la xiriirsanayaan baa booskii la geliyey, waxaana uu daliila inay madinno yihiin booskana saa loo gelinayo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcaynaani wikaau sahi faidaa naamat alcaynaani faman naama falyatawada, indhuhu waa dabada xariggeeda. Macnaa gadaashaada waxa ka imanaya waxaad xukumi kartaa intaad soo jeedo, haddaad laakiin seexato faidaa naama istalaqa alwikaau, xariggii waa furmayaa. Kadib ma ogid intaad huruday wax kaa yimid, war uma haysid. Xadiid kalaa macnaha tilmaamayo, idaa qaama axadukum, idaa istayqada axadukum min nawmih falaa yaqmis yadahu fi linaai, gacanta yuusan gelin. Maxaa yeelay cillada fiiri, faina axadakum laa yadri ayna baatat yadu, waxaad samaynaysa war isuma haysid, waay iskama warqabtid, gacantaadu meelay martay, af iyo daba meelay aaday, war looma hayo. Walidaalika ay cuqaashu ku nasiixiyaan, meel la hurdana ha ka soo dhex jeedin, meel la soo jeedana ha dhex seexan. Haddaad meel la hurda ka soo dhex jeedo, cuyuub badan baad arki. Haddii meel la soo jeeda aad dhex seexatana, argeedka nooga kac waa kugu dhici, argeedka nooga kac iyo geedkaad sii martaba kusii sabe, dadka dhan aa ku barana qisada waa taqaanaa soo ma. Nin geed la hurdo, niman bahasha meeshay agteeda kaga timaada taallo la dhiga, taallo taallo la dhigaa, ninka neefi ka timaado buu isagoo marti ah safara geeday ku ciyaarayeen ay ku sheekaysayeen oo jar iyo shax lagu ciyaaray uu seexday, waxbaa ka yimid isagoo ismooga, mid baa dhawaaqay oo oday weyn arnagaamus, mar labaad baa wax ka yimid odaygiiba haddana afdhabay, mar saddexaad baa wax ka yimid, hal mara qayra la isku daray wuu toosay, orna dhaafay geedkan oo kac wuu isar xanaajiyey. Maamaha baa baxday marka laba qayboodo, haddaad dhirfayso haye inta kala dhammaystiradi anuga waxduwar duumay ma gelin kare, haddaad dhirfayso maxaa u samaynaysa baa ka dhacday. Kadibna waxay yidhahdeen ninkuu sii xaraaq sii qnaqsanayay argeedkiid martaba kusii samee, dadka dhan aa ku baranaa bay yidhahdeen, yacni meel laga soo jeeda lama dhex seexdo. Faidaa naamat alcaynaani istalaqa alwikaau, qofku hadduu caqliga taga isma oga waxa dhacaya, maadaama uusan is-ogaan karin in caqligii tegay xadath asabab alxadath iyo naaqidka laftiisa laga dhigo baa loo baahan yahay. Allaahumma inay jirto qaraa'in la cuskan karo inuu is-ogaan karo hadday jirto, qaraa'in inuu is-ogaan karo hadday jirto, waad istithnahan ugu tegi doonaa. Ilaa nawma mumakkinin, nin sal buuxsa, nin buuxsadoo makaniyey maqcadahu, salkiisa hurdadiisa maahane. Waxaa intaa laga soo reebay zawaalu lcaqli, nin seexday isagoo fadhiya, sal buuxana u fadhiya, makada loobo lugahna uma taagna, dhinac dhinac uma fadhiyo, sidaa taxiyaadkii ma aha, sal buuxuu ku fadhiyaa. Qaarkood baa ku daray meel simanna wuu fadhiyaa. Fuqahada qaar baa sii tashdiidiyo, waxay ku dareen isna lafa ma aha, caata lafaa ma aha, bimacnaa waxay uga jeedaan hurdadii waa madinaa niri kow. Haddii la helo qaraa'in iyo astaamo in qofkan uu is-ogaan karana weysadiisu ma jabayso, ood qaraa'in haddii la helo maxaa u daliila labo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu seexdo oo khuuradiisa la maqlo yahay isagoo weysaysan buu tukan jiray, laakiin wuxuu yidhi xadiid ku yidhi annagu haddaan ambiyada nahay, tanaamu acyununa walaa yanaamu qalbuna walaa tanaamu quluubuna, indhaha iyagaa seexdee qalbigu ma seexdo, macnaha waa is-og yahay waay, caqliguna xagee ku jiraa, ma indhuhu ku jiraa mise qalbiga. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha, caqliga qalbigaa loo tiiriyey sa uma aragt. Marka walaa tanaamu quluubuna hadduu yidhi isaga waa is-og yahay, saas darteed nawmu lambiyaai laa yanqudu lwudua. Limaada?
istiqraaq ma galaan aynan ogeyn waxa dhacaya ama ay samaynayaan. Taa waa kow. Halkaa waxaa qariino astaan timid nabigu Nuuse isaga tukan jiray. Laba saxaabada nabigu calayhi salaam intay masaajidka yimaadaan, gaar ahaan salaadii cishaha iyagoo sugaya, kaanuu yanaamuuna walaa yatawadawun, waa weysaysan jireen waa seexan jireen mana weysaysan jireen. Taasaa waxaan ku fasiraynaa nin fiican si fiican salka dhulka ugu haya, jamcan bayna alaxaadiis, oo maxay faa'iidadeedu tahay xaaladda nin sal dhul ku hayaay? Badanaa gadaal waxaa wax ka yimaadaa markay horteed furan tahay. Haddaan horteed furayn, dee wixii xoog bay ku timaadaa qofkuna waa ogaan karaa. Halkaasaan wax ka raadraadinayo, ileen axaadiis aan laga weysaysan baan haynaa. Riwaayaad baan helay axaadiistaa tilmaamayso takhfiqu ru'uusuhum leh, madaxooda ay laadlaadin jireen markay seexanayaan. Dadkaas si fiican ay u fadhiyaan ma halkaa ka fahmi karnaa? Jamcan bayna alaxaadiisi saasaan u leenahay baan lidhi fuqahada inay yidhaahdeen. Athaalithu, sababka saddexaad, iltiqaau basharatay rajuli walmara, rag nin iyo qof dumara jirkooduna bashara waxaa la yidhaahdaa jirka bini aadamka la yidhaahdaa. Iltiqaau basharatay rajuli, inay kulmaan qof raga jirkiisa iyo walmar'ati qof dumara jirkeed, ilaa maxraman, dad maxram isu ah inay yihiin mooyeen, fil adhari, sida raajixa xataa maxramkaa ka reebin way jirtaa. Ilaa maxraman fi ladhhariduna waa qowlkii qadiimka ahaa wey. Waxaanan soo marnay masaa'ilu lfatwa biqowli laqdami, markaan soo maraynay masaa'ilu lfatwa biqowli laqdami wahiya lilimaami shaaficiyi lacdami, maxaa ku xigay? Laa yajzu ljaari wa mancu tabaacudin wاطhru lam ynqض bilamsi اlmaxrami, wاطhru lam ynqض bilamsi اlmaxrami, dii tan wey waa qowlkii qadiimkaa masaladan raajixa. Qaarkood habaa ka doodaan oo jadiid waafaqsan baa jira, ha yidhaahdaan rag iyo dumarkii jirkoodu hadduu istaabto weysada way jabisaa. Maxaa u daliil ah? Ilaa liqowlihi tacaala aw laamastum اnnisaaءa, haweenkii haddaad taabataan. Lamsiganna kii gacantaa loo jeedaa, oo maxaa u daliila gacanta in loo jeedo? Qur-aanka lamsiga ku soo arooray marna waa masi marna waa lamsi. Lamsiga bimacna alyadi weeye, bidaliili qowlihi tacaala walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin, maxaa ku xiga? Falamasuuhu biaydiihim, halkaasaan ka garannay yidhaahdeen in lamsiga bimacna alyad loo jeedo. Saas darteed lamsiga iyo istaabashadu weysada way jabisaa, halkaasaan ka qaadannay haddii aan shaaficiniya nahay raxmatullaahi calayhim. Laakiin mas'aladaas waa laga xoog badan yahay, bidaliil nabigan ay ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam hal xadiid ka badan in dumarkiisa uu taabtay kana weysaysanin, qaar uu dhunkaday, qaar isagoo sujuusan calaa cashiisa qaba u taabtay, qofkii weysay inuu ku seexda la doonayo, reerkiisiina la seexanaya. Markuu taabtaba hadday jabaysa maanta o dhan noqnoqo soo weysay soo ma ahaateen, nabiguna iyo haystaabanina jirkiisa ma jirkiina ma dhihin, iyo munaasabaad saasoo kaloo fara badan. Taasaa daliil ahaan raajixa. Tayib, laakiin masalada iyagu maadaama fuqahadeenna shaaficidu taa ay raajixeen, waxay soo reebeen maxramka. Istithnaaha maxramku mas'ale uunan tilmaamin bay leedahay. Lima? Cilladu maxay tahay? Loo yidhi rag iyo dumar jirkoodu hadduu istaabto weysada way jabinaysaa. Waxay dhaheen lidaaci shahwati, daaci shahwa wey. Waxyaabo badanna shahwada baabkeeda marka la yimaado asbaabu lxadath baa aada ugu wareegta. Jimaacii dhe, manigii dhe, madyigii dhe, wixii la xiriiray oo dhani aada bay ugu wareegtaa. Saa darteed waxay yidhaahdeen waa madinna oo dumar iyo rag markay istaabtaan ithaaratu shahway madinna u tahay. Hadday ithaaratu shahwa u tahayna madyi iyo wax lamidaa yimaada. Fuqahaduna waxay yidhaahdeen madyigu wuxuu yimaadaaba adoon dareemaynin,
فأشبه الخارج في الفيزا مع زوال العقل بجامع عدم الشعور والإحساس. هذا دريمي نباي وذاكان فوقيمة مص مظنة خروج الشهوة بإرادة هي توابع ذي مركي أدوغات السبب علاد الشهوة إنه يتهي وحن لسوري بي وتفهمي كرتا مرك إلا محرما تتك محرم كأصل شهوة وما هي ذي ويلي هو يدي يا ويلي ولاشي إن إنكاري بعد عذيب بوين شهوة يسوف الضيار يسوف الطابتان ولذلك شرع هنا يسأركانيو خلوذو ذي أقول هذا النظرة ذي خلوذي بحارم تلا أقول هذا إن اختصاص قار ليهين أحكام الشهوة ذا لا حريرتا محارم اختصاص كا خاص كا إليهين درت بالله قصور رأبي لكن حاس كلا جم سوريبين عند في المذهب وحاس كيسا جم حاله قصور رأبي واي هدان ده لهين إلا ذو حرج حرج يا مشقة ده لهين إلا ذا حاس كوا سوقي لهين لكن إلا ذا عدم الشهوة مركان نري ونك يا ناقتن بالشهوة سوكا تسوما أساس الشهوة بالله الله يكمل هوا تسوما صدرت اللي بس الريبي كرو إلا ذي متأصلة بينهما إلا ذي نك يا هوان تيسا با متأصلة ولذلك مع أنه نك وذا تشوق مشاقة يا حرج كيسكيلال انت هوان تو بدن تاي محرم كان مركز يروينا تلقى يا بابا إذا مدي سارك باكون الله صور ريبي لأن موضع الشهوة معها كان لمسه الريبينو شهوة متأصلة وي لكن ننكي كدقة إلا ذو حرج يا رفع الحرج يا مشاقة كدقة حاسك أول من يدخل بين نقونه إني معفى النقطة وبان طيب ولا تن والملموس كلامس والملموس قف كلا تابتي كلامس كتابتي ولا مذيهي في الأظهر سيدة راجحة صابت مسمها لمسك تابشة وعسكم مت لفظك أو لامستم النساء أنا وحوي هوانك عاد استابتان وي لامسة وستابتان وي هذا استابتان باليري مركا لبدا بوا أسميهن لفظك آيات إطلاق اللمسك أي إطلاق ذي مفهوم كمذهب كوي قبان ولا تنقض قضو تبين ميسة تابشة صغيرة مليار تابشة تبين ميسة مليار ويسة ما تبيسة لأنها ليست محلا للشهوة إلا ذي كنا قبرك وشعار تمها هديها وين تمها ذا تابته أما دومر كركت به أي تابته ويسد متشبيان وسن إلك هدي الله تابته وظفر عدي هدي الله تابته تلك الله تابن محلات كاني محلات شهوة ما هو لا يتلذذ بلمسها وخولف في الشعر سمع خلاف باقي جبت في الأصح سيدة راجحة عند الأصحاب خلاف كان أصحاب تنحو ذوي وحير هذين الشهوة ذي معنى هذي بان ميشن أولين والحكم يدور مع علته ده وجودا وعدما هذي علة ذي شهوة ذي اللوائي انتفى كونه سبب حدثني نقض الوضوء ماشا وكبحي الرابع كان أفراد ودن بايا مص قبول الآدمي آدمي فرجه إلا تابتو وي ببطن الكف كعنت على عشي هذا اللقو تابتو وكذا وحال مذا في الجديد قولك جديد كهانا حلقة دبوره دوضا انتهو سوري قيدهو سوى الله مذا لا فرج بهيمة بهيمة حولها فرجه دو الله تابتو ويسمى تشبيه وحوي المؤلف رحمه الله تعالى بعض فرج الآدمي إن لا تابتاي ويسدو تشبيان بشرط إنه يهي بباطن الكف ولا ما مسألة مركب أما فرج الآدمي هذه لا تابتاي إنه ويسدو تشبيان وحالو دري شدي أحاديث بدن وأبو هريرة أم حبيبة بصرة بنت صفوان لقوري إذا أفضى أحدكم بيده إلى فرجه فليتوضأ رواية قرد وليس بينهما حجاب فليتوضأ رواية وحي كانتي لفظ الفرج باستعمى شيء رقيا دمر بويك هذا شيء كو ولذلك إيادا إضافة زيادة كدريسة لفظه من مسأل ذكره فليتوضأ الرقل أقول هذا
dumarka inay ku jiraan baa halkaa ka garatay, farjii baa layidhi, labada way soo gelayaan. Biyadihi baa la yidhi, acdaadii kaleoo dhan baa baxday. Inay gacanta khaas ku tahay, biyadihina waad ka faa'iidaysatay, macno kalena waad ka faa'iidaysatay. dadku qasab ma aha fii sharci inay kastuun qaataan. haddaan kastuun la qabinna, dee xubnihii bawdyaha iyo dakarkii waa taabanayaa. ha laga weysaystana lama dhihin. maxaa la yidhi ha laga weysaysto? afdaa axadukum biyadihi baa la yidhi. ayib, waxaa la yidhi qof baa wuxuu leeyahay gaari baa ixiray, reer iyo xaasna waa iga foolanayaan, gaariga ha layga qaada buu yidhi. gaariga waa KBR 487M. qofka iska leh gaariga KBR 487M, qof buu gaarigiisu xiray. qofkiina xaalad iyo duruuf degdega haysata ha laga qaado, wakaa ninkii lahaa. ayib, masalada koowaad waxaan ogaanay marka in masigu uu weysada jebinayo haddii lay leedahay kow, masiga laga hadlayo inuu ka gacanta yahoosan lug iyo bawdo ahaynna iyadana biyadihi baan helay. waxaa soo haray xaggeed ka keenteen bibatni lkafi, xaggeed ka keenteen horta kafka iyo batnigaba meeshay shaaficiyadu ka keeneen baan idiin sheegay. marar badan ba waxaa la yidhaahdaa waa kalaamun laa daliila calayhi, waxaana laga yaabaa taalib naasha inuu arrintaas iskaga degdego. waxay yidhaahdeen sharcigu yad buu yidhi, asalka yadda fii curfi sharci kafka in badan lagu itlaaqaa. ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi linaa, yade waay soo kafaynka maaha. nabigu inta uusan weysaysanin marka hore baa khasala yadayhi, yadaynkaasi waa xagge kafaynka waa. wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, aydiyahumaa xagge waay kafaynka way. tayamumka masaxa biwajhihi wayadayhi, yadaynku xagge waay. haddaba in badan curfiga sharciga yad oo kaf loo isticmaalo way badanta. ninkii yidhaahda curfiga sharciga in badan baan ku naqiinay markii baabu tahaara gaar ahaan in kafaynka la dhaafo la rabay, ilaa almirfiqayni baa la yidhi, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, maxaa ku xigay, ilaa almaraafiqi, si aan loo moodin intan in lagu gaabsanayo. taa waa mid. mid labaad, haddii la yidhaahdo gacanba wax lagu taabtay, ma dhudhun iyo xusul baa asal u ah, mise kafkaa asal u ah? kee asal u ah? kafkaa asal u ah. saa darteed horta masalada kafka halkaasaan ka keennay bay yidhaahdeen. kafkii baatin iyo daahir buu leeyahay. taabasho marka wax la taabanayo dhabarkeedii iyo macalaa cashacad kee baa asal ah? waxay alladii jaraa bihi lcurfu baatinu lkafi weeye, curfiga caadiga ee qaalibka ana nusuusta, alyuxmalu cala almacna alqaalibi laa cala annaadiri, nasku haddii uu macno qaaliba iyo mid naadiraba shamlinayo, qaalibkiiyo naadirka ma lagu wada xambaari, mise qaalibka keliya lagu xumbaari? qowlaani mashhuuraani fii cilmi fii kutubi lusuuli, waa annaga waxaan qabnaa bay yidhaahdeen qaalibka mashhuurka lagu xambaari, naadirkana waa la ilqayn. walihaada daahirka waan ilqaynay, asaabicu waan ilqaynay, meelaha fara u dhexay asalka meel wax lagu taabta maaha bay yidhahdeen. inta qaalibka ahayd ay taabashada asal ahaan ku dhacaysay baa nidi bay dhaheen bibatni lkafi, adugu ama ku did ama ka yeel, laakiin wujatu nadarkooda taxliilkoodu sidaa wey. wakadaa fi ljadiidi xalaqatu duburihi baa la mida, waxay dhaheen dabada maxaa weysaa jebinay u dhaheen, dhahdeen farjiga unbaa la yidhiye qiyaasan bay yidhahdeen, soo khaarij min asabiilayn iska mid maynan ahayn. haa, maadaama midka taa ay wadaageen, haddana kan nasku ku soo arooray ka kalana qiyaasan bijaamici naqdi bilkhaariji minhumaa, cilladii hore midaysay istisxaabkeedaan tanna u raacina bay yidhahdeen. laa farju bahiimatin waxaa hordhac ka ah farjigu sababta saa loo yidhi asaalatan, liannahu mawdicu shahwati waay,
cilladaasaa waxay keenaysaa haddii shahwadii meesha ka baxdo in xukumkii meesha ka baxo. Laa farju bahiimatin, xoola farjigood, liannahu laa yushtahaa طabcan ilaa man shadda, sac buu kufsaday, waa xaalad naadiray dhaheeno inxiraaf طabciya wey, waa qof waxaa weye طabiicatan inxiraafay wey yidhaahdeen. Haddaad maqasha sac baa laga kari waayey iyo riya dameer buu cayrsaday, waa inxiraaf طabiici ayuu kuka dhahay, waxay waa shuduudkaas, shuduudna axkaam lama siiyo. طabiicatan farju bahiimatin laa yushtahaa wayanqudu, dhehda waxaa jebinaya farju lmayiti wasagiiri. Masaladii masalaa ka daba timid oridinkii shahwana lahaaye, haddii aad mayd farjigii taabato waysada way kaa jabi, haddaad ilmo sagiira farjigii taabatana waysadu way kaa jabi. Wa maxallu ljabbi, dakarka meeshii laga gooyey isagiiba waa maqan yahay, asalkiisii haddaad salkiisii taabatana waysadu way jabi. Oo intan wadakaru lashallu, dakarka qallalay ee qoriya geed noqdayna isna wuu jabinayn shaqaynaynina manfacaba lahayn. Wa bilyadi shallaay, gacan qallashay oo qallaftay, haddaad ku taabatana iyadana waysada way jabin. Fil asaxi, sida raajixa. Oo intan mashahwa, intani mashahwa cilladii shahwada ahayd ee darteed u saarteen farjulbahiima kuwanamaa ku dartaan, waxay yidhaahdeen maya, waxna waa wax ka baxsan wixii mansuuska ahaa, waxna waa wixii nasku lafdigiisu sheegay. Lasku wuxuu yidhi idaa afdaa axadukum biyadihi, mufradka idaafada lagu tacriifiyey yufiidu lcumuuma, ma kala qaadin farjigani, ma ashalbaa qallafay, ma mid mayid baa, ma mid xayi ahbaa, ma mid sagiir ahbaa, ma mid kabiir ahbaa, farjigana ma kala qaadin, yadi shallaacana lama kala qaadin, maadaama lafdigu biyadihi ilaa farjihi laba mufrad oo idaafo lagu tacmiimiyey, lagu tacriifiyo cumuuma yidhaahdeen. Jamiicu anwaaci lyadi kowli iyo jamiicu anwaaci lfarji aadamaa laga hadlayo, naska waalidkiisu wuxuu ku soo arooray ilaa farjihi markii la leeyahay. Farjulaadamiyi wey, farjulbahiima lagama hadlaynin, taa iyada waxaan shahwada ugu saaray. Saa darteed afraadda cumuumka ka baxsan baan cilladii ku soo gelinaynaa ama kaga saaraynaaye, afraad lafdiga cumuumka soo gashay ama shahwo ha noqoto ama yaanay noqone, iyada way jebinaysaa. Wa nabqa cala lcumuumi, waa mansuuski. Intaana waa fahantee maan u malaynaya. Halka la cuskaday hal mas'alo uusan sheegin, waxay yidhaahdeen walow kaana maqtuucan, dakar la gooyo bannaanka yaalla haddaad dhab siiso inta qada lwuduu yidhi, leanna farjigu farji aadami waa ku ruboobaysaa, sadaqa calayhi ilaa aakhirihi. Walaa yanqudu, ma jebiyaan ra'su lasaabici, faraha madaxooda hore, iyo wamaa baynahaa, faraha waxa u dhexeeya haddaad ku taabato ma jebiyaan. Lianna alasla, masiga farjigu waa in baatinka kafka weeye, asaabicu lyadi iyo dhexdaas asal ma aha bay yidhaahdeen. Naadirki aan lagu xambaaraynin weeye, halkaasay geliyeen calaa dacfin fii daalika. Intaas afartii asbaabu lxadadka ahaa buu ka hadlay. Xadad hadduu kugu dhaco, axkaam baa ka dhalanaysa. Hadday weysa kaa jabto, waa asbaabu lxadadka afarta ah, mid ka mida ama laba mid ama ka badan ay kugu qumaan oo ay kugu dhacaan, axkaam baa ka dhalanaysa. Maa yatarattabu cala alxadathi wey min alaxkaam. Wayaxrumu, waxaa xaraama bilxadathi, xadadka weysa la-aantaa, alsalaatu, salaad baa xaraam. Adoon weyse qabin salaad ma tukan kartid, waayo shardigii baan lahaynin. Nabigu wuxuu yihi laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawadda, ilaa u weysaysay salaad kama asaxayso. Waatawaafu, kacbada in la tawaafa iyadana xaraama. Oo nabiga yihi atawaafu bilbeyti salaatun ilaa ana allaha axalla fiihi lkalaama. kacbada tawaafkeedu waa salaad, laakiin hadalkaa la baneeyey. Salaadana tahaaraday ka shabahaysaa bay yidhaahdeen. Wa xamlu lmusxafi, musxafkoo la xambaaro kor loo qaado, iyo wa massu waraqihi, waraaqihiisoo la taabto,
wakadaa jilduhu jildigiisa korana waa la mid cala saxiixi sida raajixa. Intaana maxaa loo yidhi? Waa xadiidkii Camr ibni Xazmin ee Yaman mas-uulka ka ahaan jiray, waxaa ku yimid walaa yamassu lqur'aana ilaa taahirun, taahir qof aan ahayn ma taabta qur'aanka, iyo laa yamasuhu ila lmutaharuuna, cidaan daahir ahayn looma ogola. Riwaayo waxaa jirta xadiidka Camr ibni Xazmi oo tiri iyadana laa tamassa lqur'aana ilaa waanta taahirun, qur'aanka ha taaban inaad daahir tahay maahane. Intaa marka laysu geeyo mursal ba ha noqdee, sanadkiisa mursalku waa saxiix kow. Kitaabka Camr ibni Xazmina kitaab mashhuura weeye, sida ibni Cabdilbari ay rag ay leeyihiin, ummadu talaqathu bilqabuuli, talaqiga qabuulka ayaquumu maqaama alisnaadi. Muxadisiinta qayb badan iyo qayb badan oo fuqahada madja aktarkoodu wixii talaqi bilqabuul kaa gala istaqnaw bihi can lisnaadi bay ka deertay tiktoomaan, saasay cuskeen. Marka raggani fuqaha weeyo ahlulcilalka iyo mucalliliinta iyo muxadisiinta ee sida daqiiqa usii dhuuxay iyaga maaha. Marka waa ka saxiix agtooda xadi kitaabka Camr ibni Xazmin, aadna waxaa ugu dooday ibni Cabdilbari iyo rag lamid a raxmat ullaahi calayhim jamiican. Mar hadday sidaas tahay, kitaabkii aan la taaban baa la yidhi, qaadistuna waa taabasho wa ziyaada. Haddiiba taabashadii la diiday, taabashada musxafa taabanin marka la yidhi, waraaqdiisi iyo jildigiisa lama kala qaadin, jildigii iyo waraaqduna waa isku xukum. Haddiiba taabasho la diiday inaad qaadood xambaartana, waa taabashadii iyo wa ziyaada weeye, waa min baabi alawlaa, waa qiyaasu alawlaa bay ku gelaysaa dheh, ama mafhuumu lmuwaafaqa, muwaafaqa awlaa weeye dheh, oo mantuqa dhig. Wa khariitatun iyo wa sunduuqun fiihimaa musxafun, wa khariitatun gal iyo wa sunduuqun sunduuq ama abaaxad, fiihimaa musxafun uu ku jira musxaf keliya, wax kale aan kula jirin, galka uu ku jirana mataa ma qaadi kartid. Sanduuq iyo abaaxad, abaaxad ma taqaanaan? Sanduuqa reer baadiya hore waay tan, sanduuqa birti yaa la yabanin, baadiyuhu abaaxad ba ha la yidhahdo, sanduuqa baadiyaha oo mar caw iyo mar harag laga sameeye, wax isku dardaraba laga samayn jiray, isticmaali jireen. Saa darteed weel uu musxaf keliya ku jiro ma qaadi kartid. Fiihimaa musxafun ay musxafun waxdahu, sababtoo haddaad ku qaado qof musxaf keliya qaaday baa tahay. Wamaa kutiba wixii loo qoray lidarsi qur'aanin, cashir qur'aan loo qoray ka lawxin, looxii dugsiyada weeye, isna lama taaban kara. Fil asaxi, looxan qur'aanka lagu qoray ee laga dhaqayo qur'aan joogto ugu qoraanaya maaha, cashir baa lagu qoray, berri waa laga dhaqay. Kan maanta mid baa ku qoran, berri waa laga dhaqay, intaa uu ku qorayee xukum lmusxaf buu qaadan, ma taaban kartid. Waa walasaxu sida raajixa, xillu xamlihi qur'aankii in la qaado inay bannaan tahay weeye, fii amticatin hadduu alaab ku dhex jiro, sanduuqan uu ku jiro iyo qandigan iyo galkan uu ku jiro iyo boorsada iyo abaaxadda, waxaa kula jira alaab kale. Alaab kale hadday kula jirto waa lala qaadi karaa. Wa tafsiirin, qur'aankii hadduu tafsiir kula qoran yahay oo kitaabkani qur'aan iyo tafsiirkii isku qoran yihiin, iyadna waad qaadi kartaa. Wa danaaniira, lacag baa kuugula jirta, isagana waad qaadi kartaa. Hadduusan qur'aan keliya meesha ku jirin, waad qaadi kartaa wey. Halkaa waxaa la idinka jawaabay moobayladan qur'aanku ku duuban yahay, magacyada badan ee kalena idinku jiraan, hadda qur'aan keliya meesha kuma jira. Waa wa danaaniira wa amticatin iska dheh, baabkeedii bay gelin. Maxaa u daliila mas'aladaas in lasoo reebo? Waxaa u daliila Bukhaari iyo kayrkii waxay wariyeen nabigu rasaa'ilkuu qorayay muluugtii gaalada ahayd u qorayay, qur'aanka ardul caduwi in loola safra waa la diiday, lama ogola, gaal in loo dhiibana lama ogola, daahir waaya maaha. Laakiin markuu waraaqaha dacwada gaalada u qorayay aayaad qur'aan iyo hadal kale uu isku daray, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum, wuxuu kaloo ku daray aslim taslim yu'tika allahu ajraka marratayni, gaalkiina waa loo dhiibay. Halkaa waxaan ka garanay markay qur'aan keliya yahay iyo markii qur'aankii wax kale ku lamaan yahay inay kala duwan yihiin, halkaa ka garanay. Oo nabigii qur'aankayaan loola safrin oon loo gacangelinin ay ahayd tan isagaa u diray,
ولذلك قلنا هذه التفسير شرح كلو حديثي معاني الكلمات أي لصعدان لا بأس دليل كاسان صلوة هذه علم كلو لصعدي الله أقول هذه هذه علم كفو الشلماتي وراقة كليو عرب كليو بورصدة وكتشرة عرب كليو كمبيوتر يكوكولة تيران كما سيمو علمي كلابة دي بابا لو دينيني وحكا سيفوقني اسكبت ده هل كان ماشا صلى الله عسكري لا قلب ورقه بعود لا قلب ورقه ورقه سئن لقد قد دي مبنعنا بعود قري هذا محدث هذا كتابك هل كان دكتو والله قول ديكو قري ليرات قادت هذا يقعد قدال ورقتي يوحو النقضوة ورقد المركب لما تعد ورقد ساور ركتو أذكر كآخر قراءة والجو قل يه كل جاه هذا الحديث سنتة هذه عد كلا كتابك كوجد جدية سنة والقول يه دهن لكن هذا هذا القول كوجد جديد الله ما أقوله محاد عي القلب إذا قعدت كوجد جديد يقول يا سنة كوجد جديد واصل النتيجة دي وين هذا هذا قال يجيت سلم الجنتي وعي مستند على قدر بيمن دونا وأن الصبي المهير المحدث أن طهارة قبل لا يمنع القرآن كله دي دمائي يساقنا مكلف معها ضرورة نوالو باهية إنه بارتو القرآن كعروت والو دي بكرايقون ويساقبين للضرورة هل كهدي لي للضرورة علماء ذي النيد دنبا ركب دنبا وحير هذين قفك وين وحي ضرورة القرآن كوقاد كرايق مصحف باد ودتي ويسادي با كاتشبتي مقالة بارتن كذا مريسا حكاد ديك مصحفك هذا دكتور كوي من الشيء بيضا وقاضي وقش يقص يدرى والله واحد وحيل هذا وحالة امتحان بالوجرة القرآن هنا ديار السهل قربا هدي هذا ديارين امتحان كواذ كل عيوب مرض حولك صوب بحصية ودب بدنية فتوى هذا النوع على هذه حال هوانكي هذه حالة ضرورة ترتيه باب قاس يقص على سنته طيب قلت وحني ونو الله صح وسيد راجحة حل قلب ورقه ورقه سئن لقديه إن يبنان تهيوي بعود قري وبه قول كاسي قطع العراقيون طريقة العراقيون تتاسوه قولا واحدا ببصور رارانو خلاف بين قرينب خراسانيين تي إياه خلاف كايو لنعاك لترجيح إياه كانايا عراقيين تي قولا واحدا بكلا ذن والله أعلم وحجري سببتها قري بانكو قديه عرفا ولا لغة كتابا قاضينا معها وارحم باري كتابا تابتينا معها مص المصحفي وحمله بلقاها اللي ييو حمل جينا مصي وزيادة ليري أنا قم مرة تابني مرة حمبارين قري اللغو تابتينا ونجاسة بين الله تابتا قعانتا اللغو تابتا حارانتا تاي قري واللغو تابان كراسوما إن الله بكال حكم قاضينا أيام بعض هلقا كرم بكوليه ومن تيقنا انت أحكامتي كدلا نيسي بوكغبحي هل مسألوك سوء قبقبي مرك ومن تيقن قفكي هو طهرا إنه طهارة قبي أو حدثا إنه سن طهارة قبين بوهوي وشك ووشكي في ضده لنك كلي كسهر تيرو شكي عامل بيقينه يقين تسكو عمل فري ويسا قبا دسكوهبتي وراما يكاوي سدي كاتبتي بعد استري ويسا قبتا أذو ويسا قبين بعد سؤغيت ورما دويسيستي شو هداي واد ويسيستي بعد استري ما ويسقبتي وح الله هو لو غمتها جو وران له بين هداد ويسقب سكوبتي وإني كاتب تعد كشر كده واد ويسقبتها هداد حدث سكوب ويدنا ذا ويسقبين ورما دويسيستي بعد استرا هذانا ما ويسقبتي اليقين لا يزول بالشك نسق قاعدة ذا مسألة كسو أرارينا وعبتن ونبو عليه الصلاة والسلام بقى لويديه متكايو يسوى ويسقى بي بقى علاشي يا أحبار نقاقيس وكشكي يا وحاك محمد نافي يا محمد كايب بوشكي قلي يا محمد سمين يا وحيو لصلاة سهوته حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا إلا هو حب صدق أما نوق يضاء ومغلو أما أرتدو يسوى قارت مركا وحبار هبتا انت كلا سوما صلاة ذاتكو مرة دي لي اليقين لا يزول بالشك واي فلو تيقنه ما هدو الله وضبه به إنه ويسقى تين واهبا
inay weysadu ka jabtayna waa hubaa. Wajahila saabiqa koodii horreeyey buu garan waayey. Samaanta mar inaad musqul gashayna waad hubtaa, mar inaad weysaysatayna waad hubtaa. Laakiin kee horreeyey? Ma weysadaa horreysay mise musqushiiyo suuligaa horreeyey baad garan weyday? Laakiin labadaba waad hubtaa. Falaw tayaqanahumaa, labadaba hadduu hubo. Wajahila saabiqa, kii horreeyeyna uu garan waayo. Muxuu samayn? Fadidumaa qablahumaa, wixii labadoodaba ka horreeyey didkii baa tah. Fil asaxi, sida raajixa, shak labadan aad hubteed kala garan laadahay meeshan inoo dhig. Maxaa ka horreeyey? Maanta barqadii iyo duhurkii inta u dhexaysay inaad mar weysaysatay waad hubtaa, inaad mar musqul gashayna waad hubtaa, kii horreeyaad garan weyday. Intii ka horreysay ma weysaqa baad ahayd? Mise tahaara, mise maadan weysaqabin baad u noqon? Dib baad ugu noqono, wallaahi maanta weysadayda iyo xadadkayguba intaan guriga ka soo baxay waa, guriga markaan ka soo baxayay waan weysaqabay, way kaa jabtay. Hadda weysadaa waad hubtaa, xadad ka dambeeyeyna waad hubtaa. Xadadka inay tahaaro ka dambeysay baad ka shakisan tahay. Walyaqiiru laa yazuulu bishak, waxaad hubtaa inaadan weysaqabin. Baad markaad soo baxaysay saaka baad fikirtay inaadan weysaqabin baad ogaatay. Dib waxaad ka hubtaa mar inaad tahaaro qaadatay, laakiin waxaad ka shakisan tahay tahaaradaaba xadadkaa ka dambeeyey mise kama dambeyn. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waay xadadkii mar waad hubtaa inaad rafcisay, mar labaad inuu buray lama hubo. Fadidumaa qablahumaa fi lasaxi, qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintii see loo gaaraa unbaa ariiqan ay gaarsiisayo hal tallaabo hore inoola sii durugtay. Wallahu aclam buu yihi. Waqtigu waa amaan fasalkan ku daraa faslun, waxaa laga yaabaa qad yacre dulca, kitaab kitaab dheer waay, malibdha waay, haddaan hadda la riixin gadaal buu inoola luga dheeraan. Halkan wuxuu yidhi xaajo gudashadii aadaabulkhalaa'i, aadaabta lagu xaajo guto iyo xaajo gudashada axkaamta ka dhalanaysoo dhinaca loo jeesanayo istinjadii waxaa la midka ahaa buu fasalkan kaga hadlayaa. Fasal dhib badan maaha, wuxuu ku bilaabay mustaxabaad sunan iyo aadaab buu ku bilaabay aan waajib ahayn. Yuqadimu, wuu hormarinayaa, daakhilulkhalaa'i, suuliga ninka gelayay, yasaarahu, bidixdii horreysiin, walkhaariju, ninka ka soo baxayana, yamiinahu, bidigtiisu horreysiin. Musqul waa meel meel xun. Alxushuush, musqulaha ma'wa shayaatiini wey, shayaadintaasa laga magangelaya, meel xun wey. Meel hadday xun tahayna fii miisaanka sharciga, bidix iyo midig bidix baa horeynta iska leh, dambayntana bidix baa iska leh. Meesha xun xaggeeda waxaa xiga bidix, meesha fiicanna xaggeeda waxaa xigta midig. Qaacidada aynu saddexda afar tusaale ku dabaqno, dhowr tusaale oo tan ka baxsan, masaajidka gelitaankiisu waa wax fiican, bannaanka looga baxay iyo gudaha masaajidka yaa fiican. Midigtu mar walba dhinaca fiican bay jirtaa, marka la soo socdana way soo horeyn, dhinaca fiican bay u horeyn, marka la baxayana dhinaca fiican bay ku dambeyn. Waa inaad kaba qabto iyo inaad kaba la'dahay, kee fiican? Kabaha marka la xiranaya midigtaa horeyn, marka la bixinayana midigtaa dambeyn. Waa masalada labaad. Tusaalaha labaad, tusaalaha saddexaad, dharki, dhar markaad xiranayso inaad qaawan tahay, inaad dhar qabta, kee fiican? Dharka markaad xiranaysa midigtaad horreysiin, markaad bixinaysana bixaad horreysiin oo midigtaa dambayn. Midigtu dhanka fiican bay u dambaysaa, dhanka xunna labada hadba, xumaanta iyo fiicnaantuna labada xaaladood ee laysbarbar dhigayaa kala fiican. Tii laga fiican yahay way xuntahay, soo maha tan marka loo eego. Asal ahaan inay u xuntahay maaha, bannaanku asal ahaan ma xuma, laakiin masaajka marka loo eego wuxuu yahay, waa nisbi xumaanta iyo fiicnaanta. Musqul la galay iyo bannaankeeda yaa fiican? Bannaankaa fiican. Bannaanka musqusha gudaha xun, biixdaa u horeyn, marka laga soo socdo bannaanka fiican ee midigta soo horreysay, biixdaa dambayso.
قاعدة waa قاعدة في الجملة متفق عليها أحاديث بانا كسو أرورتيو نبي عليه الصلاة والسلام طهارة ديسة يعنت ديسة ميدك تالا هان جرتي مسقلها يوحي الله مدهنا وحكى له قرون يوسخنا بذح لها هان جرتي كقاعدة هانا ومتفق كحديث هانا سيدة والنبي صلى الله عليه وسلم ولا يحمل ما قاذكره ذكر الله ذكر إلهي تعالى كره هاي وح ذكر إلهي كقرية هاي مقاديو يسنقادي تن مسألة ذن من باب التحريم من أي تهاي بيفقه ذن وبدأ مصحف اللقلين ضرورة هذا ما دواب باب قارة وتوقيه إن لقى حديه قشن كبنان كذاتي تمصحف كي إن لقو داريه هذا ذو غبق ذو أما ماشى الروب بدأيه هذا ذن ماشى اللقلين وتبنان دكتو والروب كدأيه قوية ضرورات كوا باب أصل كل لكن هل لقلين حديث أنس بالودري شذي والنبي إذا دخل الخلاء وضع خاتمه هو فراتي ويسكنه يتشري لكن حديث كأكثر أهل الحديث وضعيفيا وحين أكون ضعيفيا إن همام من يحيى اللي يرادو باوهمي كدعي فراتي ويسكته ريب وها وان باب الخواتم يقول تقدون مركي ساقا وضع خاتمه واسمه تييب يراهدين قارنا والدفاع يانو حديث كواتصيحنا يان سيدة حاكمي ذهبي ابن حباني أحمد شاكر كمعارك دم بكمل هاي ودفاعا بلاش بوا وهم يلو يربي هذا كاس يعسكرين إيه معنا هانو مش هو ملحن وخلاء ذكر إلهي إن الله قاله بوا نعكسنا خاتم تانا وحاشا بض بهيدو محمد الرسول الله يقول درت بل رجل رواية بنان كلا رجل هذا ويعتمد وعسكنا يا جالسا حاليا متفديا يساره إن عبيح وعسكنا يا مركات صحاتك بذل السنة بديح بديح بعد عسكر هذا فاري سام بيلادين سببته وحي لادين ماشى وشيت كأي صحراء ذي صوم مران بعدين عبيح يا كوي على يلادين طالع خاطر تنو يديرو دينه نيا كشو سي سيف فضود وحكى على صوب بحان هذا إن عكرت رعدو ما الكرة وحكى صوب دادم بين نقد لكن إن أنا يكوت على لاية ويا تشر صوب وحاجات كأنت استحباب كا حديث ضعيفة شرو وهذا ضعيفها هذا فضائل الأعمال إسكنه بيرادين ومحوها حير النبي قالنا براي إذا دخل أراد أحدنا الخلاء أن يعتمد اليسرى وينصب اليمنى بذي حنوع إسكذو بذي كتب حقي ساي سير قلوعي وهذا كاري كروي واجبنا معها وأنا فضائل الأعمال فضائل الأعمال لا فوق هذا إنه ضعيف كوي قاتان محدثين تنا قيبا بلان بعقادات لكن ما كان باب الحديث يتقرر كذا تشوقناي مسألة مسألة كروي لكن كويش كذا نتبرتوي وتا حقا محلله ان ادو خريسا لغا ربا هلك كوغو سو كوي باي ولا يستقبل القبلة قبلة امتيتن كرو ولا يستدبرها دبر كان امدو وي كرو ميل كاستو جوجو بنان يا ميل دسمعو استحبابا ويا النبي عليه الصلاه والسلام كسوغنتahay قفكين هدي وخ سحاري حاجه غدنيو فلا يستقبل القبلة ولا يستدبرها تعظيما واحتراما كعبدي با الله احتراميا إن دوادا أقوله شيء ستو أبا أقوله شيء ست حقن لكن بري قلبه ديان لو شيء تنبان وحبا كواسحن كده بدون علوم قصتان نهيد بري قلبه ديان لو شيء تنين هل كان كوا قرر ويا حرماني إن لو شيء تلو أما دوادا لو دو ولا دو هو حرام بين نقنا يان بالصحراء بنان كمر كاتشوكت وما حاول دليله نهي كان هذا صوم بريبه ودليله والنبي يقول نهي ناجي أصل كي سنة تحريم وي حالات اسمها أنا وحان كقصور يا ابني حديث كلا النبي كسر صلى الله عليه وآله وسلم وصحابته أولياءه عبد الله بن عمر نبي قال وحان أركي بعد نجره يا بي كذب وحان أركي الصغر مال سوريا كتر وايد سنين مستقبلا بيت المقدس مستدبرا الكعبة كعبة أنا دبر كودوي بيت المقدس نوتشي ذا أركي بول مال اسمه نبي كتر مرك هذا النهي التحريم كبنان كان تحريم كيف يكون باقي النقن لسمه لحد السنة كاسا خصيصيو نهي تنزيه كدقي ونبي التنزيه النهي تنزيه كراها ما سمي ما يا نبي حوس سمي كراها ما ذكرنا لكن لبيان الجواز بو سمي صاحب مراق السعود با مسألة ذات المامي حيري أي فقهاتي منهاج مرية منظومات كي فقهية علوم دي ساهنا الله ما هيو
waan idinka sugi waa idinku dayn ya baabu lmakruuh maraaqa sucuudka laba beed oo ku taalaad ka helaysaan ayib wayabcudu dadku ka fogaan meel dhismaa hadduusan gelaynin dee dharaar dariiqa ayuusan dadka ula fadhiisanine ha fogaado wayastatiru wuuna isqarin in la fogaadana nabiga kaana idaa dahaba almadhaba hadduu xaajo gudasho aado abcada waa fogaan jiray gaar ahaan saxarada kaadida hadday tahay meel dhow oo dhabarkaaga la arko waa la sii jeedsan kartaa nabiguna waa sameeyey sal allahu alayh wali wasalam wayastatiru wuu isqarin imaam muslim fii saxiixihi waxa uu ku wariyey nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam xadiidka cabdillahi ibni jacfar gadaal buu nabigu isaaray xaaju guto wuu fogaaday wa kaana axabba ma statara bihi sala allahu alayh wasalam hadafun aw xaaishu nakhlin buu yidhi meel taaga inuu xaggasha ka maro ama geedo waxoogay tuludoo isu tegay oo isku ururay inuu isku qariyo nabigu jeclaan jiray sal alla wasalam midda kale cawradaada dadka dhexdooda inaad fayda waa la xaraantinimeeyey dadka dhexdiisa banaanka inaad baasha la fadhiisataay sax maaha saa darteed isqari ama dhisme isku qari ama meel duura ku fogow walaa yabuulu kuma kaaji karo fii maain biyo raakidin fadhiya biyo fadhiya inaad ku kaadido lama ogola bukhaari iyo muslim baa wariyey laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'imi biyo fadhiya riwaayadka qaarkoodna fi lmaai raakidi muslim wariyey biyo fadhiya yuusan ku kaajin qofkiin saxaradiina waa lamid ayib haddaana ku kaajin oo intaan wool kusoo kaaja ku shubana soo natiijada isku mid maaha laakiin min aqrabi alamthila tusaalayaasha ugu qariibsan bay ka mid tahay ee ibni xasmi raxima allahu tacaala yaan lagu dul kaajin nabigu yidhi halka intaad ku kaadi hadday ku dareerta dhib male buu leehy haddaad wool intaa ku kaadi ku shubtana dhib mala jumuudka daahiriyada mararka qaarkood wa juxrin god inaad ku kaadidana lama ogola waa xadiid waa laga wariyey cabdillahi ibni sarjis radia allahu canhu nahaa an yubaala fi ljuxri god in lagu kaadiyo buu nabigu ka reebay qataadoo ka warinaya cabdillahi ibni sarjisa baa lagu yidhi maxaa loo diiday in lagu kaajo waxaa la dhahaa buu yidhi la sheegaa innahaa masaakinu ljinni jinkaa dega balaba kaaga soo boodi doontaa war looma hay ama khalqinaa dhibtaa laga yaabaa xadiidkaasi rag culimmada ka mid a xaakim calaa shardi shaykheyni buu yidhi laakiin calaa shardi muslim inuu yidhaahdo baa uga dhoweyd dahabi waa ku raacay ibni xibaan iyo ibni khusaymi ibni khusaymi iyo ibni sakan iyo ragna waa tasiixiyeen culimmada daciifisay xadiidkaas waxay ku haystaan qataada lam yasmac min cabdillaahi ibni sarjis waxba kama maqal waxaana carabka ku dhuftay xaakim laftiisu daduu ka mid yahayoo qataada saxaabi aan anas ahayn waxba kama maqal buu leeyahy inuu markaa kan markuu joogana uu soo gaaray wuuna ka maqli karo masaladii mucaasarada mustalaf alxadiidkaee muslim iyo bukhaari garnaqsiga dheer dhex maray markii dambena uu garnaqay ibnu rushayd assanan alabyan walmawridu alamcan fi lmuxaakamati bayna ashaykhayni fi sanadi lmucancan uu garnaqayay taas bay masaladaa lugta la gashay wamahabi riixin dabayshu meeshay ka soo dhacdo dhinaca dabayshu ka timaadana inaad u kaadi lama ogola sababtoo ah nabigu calayhi salaam wuxuu ka reebay saynu mari doonno wuxuu u amray an yastinzaahu min albowli kaadida layska ilaaliyo tanna haddaad kaadidii dabaysha kala horjeedsato ha kugu saydha sooma adiga ha ku rijaasayso saddan lidariicati waa inaad iska ilaalisaa dabayshaa kala hortegin kaadida xadiid kaleo waxaa jira culimmada qaarkood ay xoogay isku hayaan oo leeyahay nabigu haddii uu kaajayo kaana yartaadu libowlihi kaadidiisa waxuu u diyaarsan jiray meel jilicsan sababtoo ah meel adag haddaad ku kaadi way kugu soo duulduuli walcillatu waaxida wamutaxadahin meel lagu sheekaysto meel dadku fadhiistaan oo ku sheekaystaanna lama ogolo iyo wa dariiqin jid dariiqii la marayay meel dadku intifaacsanayaanna lama ogola sida dariiq la maro iyo meel lagu sheekaysto nabiga sal alay slam baa waxaa ka sugan inuu ittaqu lacaanayni labada lacnada soo jiida iska ilaaliya qaaluu wama lacaanaani yaa rasuul allah labada lacnada keenta maxay yihiin wuxuu yidhi alladii yatakhallaa fii dariiqi innaasi aw fii dillihim hooskay dadku harsadaan hoos la harsaday waa meel lagu sheekaysta soo maa haddii banaankii odayaashu
ku sheekaysan jireen ku haasaawi jireen reerka korkiisa ah ee lagu haasaawi jiray lagu xaajoon jiray aada saxariya kaadi la fadhiisato war balaaya ku dhacdaygan meesha naga halleeyey waayo geedkii la harsan jirayee intii lasoo fagaaga lagu haasaawi jiray haddii aada laba fadhiisato war inkaaroo ku dhacdaygan lacnad ku dhacday lacnadaa way kugu dhicadaa sabab isugu ah lacnada waxay ku keentayna baabul waciidkii taxriimka faa'iideynayay bay keenaysaa wataxta muhmiratin geed midho leh geedo midho lahoo midhahooda la cuno inaad ku hoos kaadid oo ku hoos xaarta lama ogolo sababtoo ah midhihii qaarna isagaa soo daadan dadku way cuni lahaayeen waxaad ka nijaasayn kaan xataa nijaasadii loogu dul iman waa laga waswaasi qaarna dadku intay geed iyo dhagax iyo qori qaataan bay tuuran lahaayeen wixii usoo daatay yaa ka wasakheeyey waa meel manfaco ugu jirto hooskii iyo jidkiiba sida loo diiday iyo meelaha biyaha laga cabo agta loo maro tanna waa la mid bay yidhaahdeen walaa yatakallamu ma hadlayo inuu hadla lama ogola intaad xaajada gudanaysa laguma dul haasaawo haddaad fikiraysa waa adiga haddaad joornaal ku akhrisanaysa oodan kor u akhriyaynina waa adiga kalaamku wixii banaanka usoo baxaa la yidhaahdaa dad qaar baa buwag u yaallaan meesha saxarado intuu xaajada gudanayo buugga akhriya meel waraabu gashada waa dhiga gashaladana nin gashaladan wey waqti wana ciriiri ku yahay marka laguma dul sheekeeyo xadiidka abi saciid alkhudri oo abu daawuud iyo keyrkee wariyeen baa wuxuu uhi nabi cas laa yakhruju rajulaani yadribaani alqaayid kaashifayni can cawratihima yataxadathaani fain allaha tacaala yamqutu dalik ilaahay baa u carooday laba qof oo intay dabada fayteen xaajo gudanayo haddana sheekaysanaya ilaahay baa u carooda xadiidkaasi waa asaxay oo waa sugan yahay culummadii sheekh naasir iyo raggii markii hore daciifiyeyna aakhirkii way ka laabteen duruq kaloo badan baa loo helay wuxuu yidhi walaa yastanji kuma way isjeesto bimaain biyo fii majlisii meesha uu fadhiyey ah meeshii aada fadhiday biyo ah adoon kaba durkin inaad ku dul istijeysata suuliya musqulla maaha bannaan baad ku kaadid ama ku xaajootay inaad ku dul istijeysataay lama ogola sababtoo ah hadde wixii markay biyihii aad ku isjeysanaysay saxaradii ku dhaadhacaan wa kugu finfinaynaysa uma adigii hadhow waswaas baa ku geli wan waxbaa kusoo gaaray waxbaa dib kugu soo noqday ama way dareeri biyaad ku ishaysatayo way dareereen intay nijaasadii sii maraan lugaha inay kaa galaan sooma walidaalika xadiid ku yimid uu leeyahay nabigu sala allahu alay slam laga warinayo uu leeyay laa yabolanna axadukum fii mustaxami qofkiin meeshuu ku qabaysan yahin ku kaaja qabaysiga kaadi meel hawada gelini uma yatawadau fii haddana meeshii ku weysaysto riwaayata qaarkood baa ku daray faina caamata alwaswaasi min waswaaska inta u badan waxaasu ka dhashaa waswaaskuna qofka marka dambe meel xun buu ka ridaa marka iyadana iska ilaali buu yidhi wayastabri-u wuu iska ilaalinayaa wuu iska hubsanayaa min albowli kaadida kaadidana wuu iska ilaalinayaa inay ku duusho inay ku dhacdo markay ka timaado inuu si fiican isaga nadiifiyo sababtoo nabigu calayhi salaam baa wuxuu yidhi laba nin oo qabriga lagu cadaabayuu soo maray innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir wax weyn looma cadaabayo wax adag ma ahayn midkood kaana yamshii binnamiima dadku isku diri jira diradiraabu ahaa midka labaadna kaana laa yastanzihu min albowri kaadi iskama ilaalin jirin iska ilaalintuna waswaas yaynay ku geynin laakiin kaadi intaad iska ilaalin karto inaad dadaashaa lagaa doonayaa wa yaquulu wuxuu dhihi cinda dukuulihi musqusha markuu gelayo bismi illaah allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith waa laba xadiid bismi illaahi waa xadiid gaara allaahuma inii acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min alkhubuthi iyo waalkhabaa'ithi dadkan waxa xunxun ee meesha musqulaha ka buuxa kuwooda khubudka laboodkaa iyo khabaa'ith kuwooda dhadigaa dhadig iyo laboodkoogaa allow kaa magangalay nabigu uri ina hadii lxushuusha muxtadara musqulahan jinku halkaasay joogaano meelahaasaa shayaadiinta ma'wa shayaatiini weeye dhadig iyo labood ba ilaahay ka magangal intaa waa xadiidkii anas waana saxiixeynka bismi illaahi waa xadiid nabiga calayhi salaam oo sunanka qaarkood wariyeen uu leeyahy satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama idaa dakhala alkhalaa an yaquula bismi illah wuuna asaxay indhahab jinka iyo cawrada bini aadamka markay musqul galaan waxaa kale xijaaba bismi illahi markaad dhahda cawraa arki maayaan laakiin adkaarta haddaadan akhrisanin dabadaada ku ciyaari
waxrabuu kaa samayn waa ku arkaa waa kugu ciyaaraya wuxuu rabuu samayn baalka shaydaanka ka magangala marka wacinda khuruujihi markuu ka soo baxana wuxuu dhihi ufraanaka ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiistay alxamdu lilaahi allah mahadle alladii allihii adaba canii alada dhibka isoo dhaafiyey iga tagsiiyey wacaafaanii ina caafiyey xadiidka qaybd waa laba xadiidiyadana ufraanaka waa xadiid caaisho oo gaara uu asaxay oo nabigu cala sl markuu wuxuu musqul sugan meesha xaaji gurishada ka soo baxo ufraanaka inuu dhihi jiray way sugan tahay maxaa dambi dhaaf laga weydiisanayaa culimmadu laba labadaba way sheegeen ama saddexaan idhaahdo qolo waxay yidhaahdeen istikfaarba ma aha ufraanakadan haye waa cibaada istikfaartan ilaahay baa lagu cadaabaa lagu caabudaa oo salaada gadaasheed adoo cibaado dhameeyay astakfirullah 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 soomaad arag bay yidhahdeen maadaama aad muddo cibaadadii iyo dikrigii ka go'day saadaad u soo baxaysa cibaado inaad ku bilowdaa la rabaa qolana waxay yidhahdeen maya isma diidayaan cibaado ha noqoto iyadoo istikfaar ay cibaado tahay laakiin inaad wax halmaantay baa dhici karta inaad si khalada u sarurtay baa dhici karta inaad meel khalada u jeedsatay baa dhici karta in hadal kaa soo baxay baa dhici karta ufraanaka ilaah wixii iga xumaaday oo dhan iyo dambi dhaaf waay iyadana waana cibaado waana hadduu wax kaa dhacay ilahay subxaana wa tacala dambi dhaaf ku weydiiso qaybta labaad xadiidka waa xadiidu anas ibni maalikin ibni maajah wariyey sanadkiisuna daciif weeye ismaaciil ibni muslim nin la yidhahdaa ku jira oo daciifa laakiin nawowi ducooyinkii kale wuu tuuray suu dib ka sheegi doona w baabul wuduuci tan muxuu tuuri waayaa daciif hadday tahay dacfigu aad uma adka maadaama uusan aad u adkayna waa fadaa'ilu lacmaal marka alxamdu lilaahi allah mahadle alladii adlihii adhaba isoo dhaafiyey canii aniga aladaa dhibka isoo dhaafiyey wey oo hadday maanta saxariga kaadi kugu istaagto dhib ka badan maa jira haddana waa waxaa qurunka wasakhda ilaahaygii dhibkani soo dhaafiyey baa mahadle kow wacaafaanii ina caafiyey ha ku soo dhaaftee ilaahaygii haddana iga caafiyey intee ku dhaaftay xanuun inuu kugu hadhaa dhici karta markuu ii dhaafiyeyna kadib i caafiyey baa subxaana wa tacaalaa mahadle waa nicamka ilaahay waa waxa ugu yar ee sababtay waxaad jeclayd cuntada iyo cabitaanka laga kari lahaa eed ku qamaamaysay xoolaha ku bixinaysay haddii jag wax yar lagugu joojiyo qalaf adigaba waa dhammaatayba cawaadkaaga kaadi yar haddii lagugu joojiyo loo fadhiya maayo adduunku dhan baa isugu ka iman bini aadamka intaa leeg tabartiisu tahay unbaa loo maari laya wayajibu xaajadii haddaad gudato wayajibu waxaa waajiba intaa xaajadii dhammaysatay alistinjaau in la istijaystaa waajib oo la iska daahiriyo saxara iyo kaadi ama labadaba ama midkii kaa yimid istinjadu waa in la istaahiriyo istinjaa bimacna alistinqaa waa in la isnadiifiyo oo la iska daahiriyo waa tahaaratu khabathin wa najasin wey tan tahaaratu xadath maaha walidaalika iyadu niyo uma baahna bimaain biyo aw xajarin ama dhagax midkood waa ku kaaftoomi kartaa iyadoo labaduba yaallaan biyana waa isaga dhaqi kartaa dhagax iyo wixii lamid oo dib laga sheegi doonana waad isaga daahirin kartaa saa darteed biyo haddii la waaya laguma dhihin bimaain biyo aw xajarin ama dhagax midkood hadday noqotana falmaau afdal biyaha ka fadli badan oo maxaad saa waa masale khilaafiya culimmada isku qabteen laakiin waxaan qabnaa biyaha fadli badan limaada lianna almaaa ablagu fi nadaafati waaltahaarati maqsuudka istinjuhu tahaaro iyo nadaafad wey waxaan lagu samaynaya kullamaa kaana ablaq kaana awlaa mar kastoo isagu ku nadaafadu kusii fiican yahay buu kasii mudan yahay laakiin biyo keligooda maxaa ka fiican wa jamcuhumaa labadooda in la isku daraana afdalu fadli badan inay fadli badan yihiin isku darkoodu laba wej bay u cuskadeen fuqahadanadu khabar daciifa iyo tacliil macquula labadaasay cuskadeen amaa khabarka daciifka in allaha suuraddii aayaddii suuratu tawb ahayd waxay ahayd fiihi rijaalun yuxibuuna an yatatahharuu wallahu yuxibu lmutahiriin baa riwaayaadka qaarkood ku yimaadeen nabiga in la weydiiyey in ansaar la weydiiyey ilaahay wuxuu idinku ammaanay tahaare maxaad samaysaan
waxay yidhaahdeen in kunnaa nutbicu maa alxijaarata ama alxijaarata almaa, dhagax intaan isticmaalo bambiyana ka dabageyn jirra bay yidhaahdeen. Waa daciif, laakiin yaa yidhi fadaailu lacmaal looma isticmaali karaa. Maanta waxaan ka soo hadlayna maxay ahayd, taa way cuskadeen. Mid labaad oo tacliilkii haddaan soo sheegayna macquulka ahaa, waxay yidhaahdeen istinjaha bilmaai keligooda hal ishkaal buu leeyahay, bilxajarina hal ishkaal buu leeyahay. Dhagax keliya hadduu yahay cayntuu zuuliyaa, laakiin atharkeediiiyo urtii iyo meesha ma baabiiyo. Hadhow haddaad dhidido waxbaa si noqon kara, kastuunkiina waxbaa ku hadhi kara, sooma gaar ahaan saxarata biyahana hal dhib bay leedahay. Gacantii aad biyaha markii kula dhaqday nadiifinteedii iyo urka goynteediibaa iyana mixrada, see gacantiina nadaafadeeda loo ilaaliyaa, meeshiina si fiican loogu nadiifiyaa, marka hore wax ku tir. Markii cayntii gacanta iyo cidida geli lahayd ay baabaado, meeshii salkeedii biyaha raaci. Wajamcuhumaa afdalu liannahu ablagu fi ṭahaarati wannaqaa'i, maxalkii wax ka yimid iyo gacantii labadaba. Wafii macna alxajari, dhagaxa macnihiisa waxaa lamid oo qaadanaya kullu jaabidin, wax kasta oo qallalan, qoyaan reeb, wax qoyan wixin buu sii wasakhayn sooma. Taahirin oo taahira, mid najaasa, najaasa najaasa miyay zuuli, laba qahoon isma qaada waay. Qaalicin oo wixii fujinaya, maxaa haray waxaan wixii qaadayninoo isaguba sibsib ah oo meeshii uun kusii malaasaya. Wax sibsiba haddaad qaadato lama ogola, wixii wax meeshii wixii ka qaadaya waa inuu yahay. Wax sibsibihiyo wax dufan lihiyo lama ogola. Haddaad wax dufan iyo saliid leh haddaad qaadato tiraada waa ku masixi, muxuu samayn? Haddee wixii unbuu kugu sii waxayne waxba qaadi maayo. Saas darteed qaalicin, wax wixii ka qaadaya meesha waa inuu yahay. Gayri muxtaramin, mid xurmad lena waa inuusan ahayn. Oo manfacak muxtaramaho waxaa laga hadlayaa alcadmu warrawthu iyo wixii lamidka. Waxay jinkoo cuna iyaga iyo xoolahooda, xoolaheenna xaarkooda iyo lafahaan cunay baa cunto. Wase nagu sheefay inaa tacaamu ikhwaanikum min aljinni buu yidhi. Walidaaliku nagu wuxuu reebay labadaas in la iskaga tiruu reebay, kuwaasoo kale lama ogola. Waxa muxtaramkee cuntadoo karana lama ogola. Anugu sabuulkii gelayda oo midhihiisiilaan iskaga tiri maya, maya lama ogola. Wax kala raadso, intaad midhaha ka qaarto lafta iskaga tir haddaad rabto. Gacmaho toos loola tagana iyaga iskabadaa, taa kaba sii daranba. Wajildin baa bannaan dubiqa la magdiyey duuna gayrihi, midkaan la magdiyin ma banaana fil adhari sida raajixa. Haragga haddii la magdiyo sida waraaqaha iyo tiishka iyo baa loo dhagaxaa loo isticmaali karaayo, harag la magdiyey waad isaga tiri kartaa, laakiin haragaan la magdiyin maya. Oo kii la magdiyey baaba qiimo badnaa ee kan maxaa sida loo yiri cilada lagu yaqaan, wuxuu ku baxay kanaan la magdinin shardigii qaalicun ahaa buu ku baxay. Oo kaan la magdinin duhri iyo subag baa ku haray, meel duhri iyo subag ku hareen marka koobaadi, haddii wixii buu meesha kusii hallayne wax qaalica qaadi maayo marka koowaad. Marka labaad, haragga intaan la magdiyin waxay yidhaahdeen waxaa cuna jinkii iyo waxba ay qaarkood riwaayaad dicaafa ugu tiiriyeen, taa darteed muxtaram wayay yidhaahdeen. Wa shartu alxajari, dhagaxa shardigiisuna markaad ku isijeysanaysa dhagax ama waraaq, allaa yajifan najisu, najaastu waa inaan ingegin wey. Najaasadii hadday ingegto oo intaad xaajo gudato cabaarad buug meesha ku akhrisato ama inta hurdaba waa daalanaydi aad ku dul seexato oo wixii kuisku qallalo, inta dhagax iyo waraaq maxay ka qaadi, intuu qoyan yahay bay qaadi kartaye, uun xoqxoqitaan waxba ka tari maayo buu yidhi. Kow, walaa yantaqila, meeshii makhrajkiiyo intiisiina wixii waa inuusan ka guurino, uusan meel kale ka soo bixin. Hadduu intuu xiran yahay caloosha hoosteeda ka soo baxo, xajariya ma anfacayaan. Kow, haddii intuu fido wixii tan iyo bawdyaha uu gaaro iyo baryaha uu soo fidana bannaanka usoo baxana, xajariya maahe, biyuun baa qasaba.
walaa yatraa, waa inuusan ka dul imanin ajnabiyin wax ajnabi ahna. Waxaan wixii meesha ka yimid ahayn oo nijaasa ama la nijaasoobay meesha waa inaynu ku duulin bay yidhahdeen. Hadday biyo ku duulaan ama wax banaanka ka yimid meeshii uu ku duulo, isagana shayga ajnabiga waxaa weeyaan dhagax ma daahirin karo. Wixii meesha ka soo baxay min baabil xaaja loo jideeyey, waxyaabahana xaajadii bay ka baxsan yihiin, halkaasay tacliilkaasay raadsadeen fuqahadu raxmatullaahi calayhim. Walow nadara, hadduu waxa soo baxay naadir yahay, qofkan waxa ka yimid hadduusan naadir yahay baa dixiri baa ka yimid, dhiig baa ka yimid xagga dambiya gadaal, aw intashara ama wixii baa baahay oo meelo badan oo kale uu gaargaaray calooshoo baxaysa iyo waxay noqotaba fowqa alcaadati, intii caadiga inuu taabto ahayd meelo ka badan buu taabtay. Walam yujaawiz, mana gudbin safxatahu, labada baryood ma gudbin. Safxateynka baryahoo dhan looma jeedee, inta marka uu soo baxayo labada dhinac kaga daboola wey, labada derbi ee baryaha kaga daboolan dabada ma gudbin. Waxashafatahu, inta dakarka madaxa hore ah ma gudbin. Jaaza alxajaru, dhagaxii bannaan. Fil adhari si raajixa, waxyaabaa qaarkood kitaabkiiba sheegayo inaan say tahay u sheego ku qasbanahay hay dhihina wadaadku xishoo darana mukrahu dhaqaaka laa batal weyo ku qasbanahay wax meelaha ka mara malaha. Haddii wixii wax naadira uu yahay fakalcaadi, si ka caadigaabuu la xukun yahay. Haddii uu wixii fido, waxaan leenahay intii caadiga uu mari jiray wax gaari jiray ee ama dakarka madaxiisa xashafada ahayd ama labada baryood labada inta ku daboolan dabada ahayd, hadduusan dhaafin dhagax waa la samayn karaa. Hadalka mafhuumkiisu hadduu gudbo dhagax ma anfacayo wey. Wa fi lqowli lqadiimi, fuqahada qaar waxay yidhaahdeen walow jaawaza, walow wax ajnabi abaha ku darmado, macnaha maa ajnabi maahe, xataa wix caadiga ah aan ahaynoo dhiig iyo wax lamid aha soo raaco. Walidaalika waa ku jiray wastajmiran bimujaawizin can makhrajin, maxaa ka dambeeyey ya can safxatayhi walow talawatha biddami. Masaladay ku dareen qaarkood baa ku daray fuqahada shaaficiyada. Tayib, wayajibu waxaa waajiba thalaathu masaxaatin, saddex jeer inuu tiraa waajiba ugu yaraan. Saddexdaa la tirayana waa xadiidkii Salmaane, nabigu wuxuu naga reebay an nastanjiya biaqala min thalaathati axjaarin, saddex ka yar. Ujeeddaduna dhagax walba marin lagu tiray ahayde thalaatha masaxaatin baa loo jeedaa bay dhahaanoo min baabi tacbiiri dhikri, aaladii iyo waxa la samaynayo loo jeeda majaazaadkii mursalada ahaa ku dar marka. Walow biatraafi xajarin, hal dhagaxoo weyn saddexiisa daraf, marba midaad ku tirta haddaad rabte, laannahu maqsuudkii waa oofinayaa bay yidhahdeen. Fain lam yanqa, hadduusan daahirinin, wajaba linqaau, marka hore in la daahiriyaa waajiba. Intay dooniha kugu gaartee saddex hadday daahirin weydo waa inaad horta daahirisaa. Wa sunna aliitaar, kadib baa watar in laga dhiga sunna ay tahay. Ida istajmara axadukum falyutir baa nabigu yuri sallallahu calayhi wasalam, hadduu istijmaar iyo dhagax iyo waraaq iyo ku jeesanayo tira isdheer ha ka dhigo. Wa kullu xajarin, dhagax kastaba likulli maxallihi, meeshoo dhan buu wada marinayaa. Dhagaxa tarafkiisa ama dhagax walba gees intaad kaga soo bilowdo baad geeska kale ku gaarsiin, waa kow. Ugu yaraan saddex markaad tirinaysa wey, laba xag dhinac baad kaga soo bilaabay oo haddana waad wada marin, saddex haddana dhinac baad kaga soo bilaabay oo waad wada marin. Waa qiila, waxaa la yidhi yuwasacna, dhagxantaa loo qaybin lijaanibayhi, labada dhinac iyo walwasata dhexda, yaraan saxaradii weeye qola waxay warsaha dhihina dhagax dhinacaasa lagaga soo tiri, midna dhinacaasa lagaga soo tiri, midna dhexdaa lagu tiri dhexa. Laakiin waa qiil laga xoog badan yahay tan hore. Laakiin waxay ku cilleeyeen inaad saddex jeer tirtay waxay ku noqon kartaa inaad mar walba wada mariso. Wayusannu, waxaa sunnaa alistinjaa inuu isjeesto biyasaarihi, bidixdiisa oo nabigaa reebay qofkii uusan dakarkiisa biyamiinihi ku qabanin isagoo kaajaya, uusan ku iskaga masaxin min alkhalaa'i biyamiinihi, miyuusan iskaga tirtirin. Laakiin midigta waad kaalmaysan kartaayo waad ku qaban kartaa gacanta,
fuqahadeenni mutaakhiriinta qaar baa shaaficiyada intay tashdiidiyeen bay dhaheen idigta biyaha in lagu qabta karaahiya waay. Kaasaa waxaa la yidhi daadna su-aal waxaa timida tayib, gacantii biixi baan isaga dhaqayaa, midigtii lagu qabtana waa karaahiya dhahdeen, sidee baan yeelaa bay yidhahdeen. Si hadda nin kumaandoo soo tababartay inuu ka bixi karo, waxay dhaheen lugna cusko, lugta kale suulkeeda intaad riiqa ku qabato. dadku badankii way madhici dhulku waa ku dhaca qofku isaga saa u fadhii kara. Walaa istinjaaa, istijo lagama rabo, liduudin dixiri iyo wabacarin saalo, bilaa lawthin wax calaamad iyo raad iyo qoyaan aan lahayn, fil adhari sida raajixa, waxna waa naqdigii asbaabulxadadka ahaa, qolyan iyo qallayl ma kala laha, waxna waa istinjada. Istinjadu meeshii uu ka soo baxay baa la daahirinayaa oo la nadiifinayaa. Hadduuba dixiri aan waxba wadan inuu fud ka soo dhaho, xadadkii weysadii waa jabtay, waa naadir, laakiin maxaan dhaqaa meeshii wax qoyaanaha ma leh, wuu engegan yahay, ama saalo qallalan baa kaa soo baxday, wax meeshu ku harayba ma leh, wax istijaa lagama rabo waay. Wax istijaa lagaa rabo ma jira, fil adhari sida raajixa, waayo athar ma sida maxaa u dee maxaad ka keenteen meesha waxa ka soo baxee, hadduusan raad kaga tegin la istijaysan maayo asal ma leedahay. Nacam, haa, maxaa ka mid a ka khuruuji riixi, neefta soo baxday weyse way jabisay soomaa, haa, meeshii la dhaqi maayo sababta wax raada mayna ka tegin. Waa kadalika wixii soo baxoon raad ka teginna laa yuujibu listinjaa qiyaasan cala riixi. Dhe marka fuqahadu marka waxay qaarkood sheegayaan markay sheegaan baad baraarugiye. Halkaasaan ku deynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahumma wabihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.